shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay saqbarkii waxa ay ku soo tooseen daryanka rasaas culus oo dushooda ka dhacaysa. dagaalka xalay labadii habeenimo ka bilowday magaalada Beledweyne ayaa haatan waxa uu si teelteel uga socdaa qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne halkaas oo ciidamadii dagaalamay ay wali iskula jiraan. dagaalka haatan ka soconaya magaalada Beledweyne ayaa waxa uu dhaxeeya ciidamada maamulka Hiiraan State iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ee dhawaanahanba magaalada laga diidanaa. duulaankan waxa laga soo abaabulay magaalada Jowhar oo maalmihii la soo dhaafay shir uga socday madaxda ugu sareyso maamulka Hirshabeelle kuwaasi oo soo go'aamiyay in la weeraro magaalada Beledweyne iyo Hiiraan State ku sugan. dagaalka sida la sheegay waxa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Jallaqsi Nuur Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha Hirshabeelle ugu magacaaban gobolka Hiiraan Cabdullaahi Sufrow waxana qayb ka ah ciidamada si gaar ah ilaala ugu ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. sidaan ka soo xiganay madaxda maamulka Hiiraan State waxa ay sheegayaan in ay iska caabiyeen ciidankii duulaanka ahaa haatana ay hareereeyeen oo ay ku go'doonsan yihiin saldhigga magaalada Beledweyne hareerihiisa iyagoona sheegay in afarta geesba ka jiraan. wadada dheer ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne ayaa shacab caraysani waxay ku jiraan dhagxaan cago iyo sidoo kale miisas iyagoo diidan in wadadaasi ay isticmaalaan gawaari tignika ah oo weerar ku ah Hiiraan State. sida aan ka helayno ila ku dhow dagaalka ilaa iyo hadda qasaarihiisa aan la xaqiijin karin waxaana soo gaaraya hal qof oo dhimasho ah iyo 4 dhaawac. tirada ayaa intaasi ka badan karta maadaama dagaalku ilaa iyo hadda si goosgoos u socdo welina aan la xaqiijin karin goobaha lagu dagaalamay qasaaraha rasmiga ah ee ka jiro. dagaalka waxa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee yaala magaalada Beledweyne waxaana ka qayb galay oo ugu waaweyn hubka ka qayb galay dagaalka Suug 7 CKU iyo Dashike. waxba la isku lama harin dagaalkan waxaana la eegi doonaa oo shacabka magaalada Beledweyne ay baxnaanin doonaan cidda magaalada u harto marka laga soo tago sheegashada maamulka Hiiraan State ee inay hareereeyaan ciidamadii soo duulay. dadka shacabka ah ee ka agdhow dagaalka ayaa ku waramaya in la soo kuusay ciidamadii duulaanka ahaa ee ka socday Hirshabeelle haatana ay baadigoobayaan wado ay ku baxaan maadaama halka wado oo u furan shacabku ay dhagxan ku jireen wadooyinkii kalena ay ka soo hareereeyeen ciidamada Hiiraan State oo uga yimiday jihada dhanka Buundaliliqato iyo Buundaweyn iyagoo haatana difaac uga jira saldhigga booliiska iyo wadooyinka ku hareereysan. dhawaanahanba dagaalkani inuu magaalada ka dhici doono waa la saadaalinayay maadaama hore loo ogaa in magaalada Jowhar laga soo qorsheeyay in magaalada Beledweyne ay xabadi ka dhacdo taasoo ay madaxda hadda ka talisay Hirshabeelle ay istuseen in haddii Hiiraan State ay ka jirto gobolka Hiiraan aysan suurtagal u noqonin in ay doorasho qabsadaan isla markaana lagu raaco oo loo ansixiyo. taa bedelkeedana waxay door bideen in ay xoog ku maquuniyaan Hiiraan State si ay markaasi doorasho macmala u sameystaan oo ay sharci uga dhigtaan in ay gobolada gacanta ku hayaan. balse waxa laga war dhowrayaa halka uu ku dambeeyo dagaalka saaka ka bilowday magaalada Beledweyne. wixii ku soo kordha halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa ee la socda.